الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد. ان ميشان حد ان جوجنو وقبوري اي كو اسنايين شهادتي احد تضباطن كي سحابي او مالنتي غالدو اي سو ويرارين دغالكا اي غالدو حلكان اي سو ويرارين لوو ديلي او نبيغا اديركيس حمزه بن عبد المطلب رضي الله عنه وكميت اها تضباطن كي ميشي لوو اسي وي ان تضباطن كاسو دنبي كلي ان لوو ايدين الا الهي وينا كلغيس ان لعابدو ما هن دنبي كلي لوو هيستي مال waxa dambi looga dhigay alla kariya la caabuday meeshaana lagu aasay bal waxaad fiiridaan dhulkaan fiiriyo konton saxaab 700 saxaabiya ku aasan dhulku waa siman yahay meeshaas yarta waxay taanan aqoon ma hani hal calaamad male sidaas ay ahaayeen dariiqadii nabiga uga sallallahu alayhi wasallam quburaha in la dhisin dadkii ugu fadliga badnaa weeyo dadka halkan ku aasan hadii dad quburaha la dhisay iyaga la dhisi lahaa laakiin nabiga diiday sallallahu alayhi wasallam ilaahay sidaas u door meeshaan ay ku aasan yihiin uxuda la yiraahdo buurtan weyn oo uxud buurtaana loogu magacaabo ku taala meesha buurtan nabiga sallallahu alayhi wasallam waxa weeyaan axaadiis badan uu ku sheegay buurtan uxud culumada meesha degan waxay raadeen 7 kilometer ku fadhida marar badan nabigu axaadiista ku soo qaatay nabigu wuxuu tilmaamay wuxuu yiri jabal uu xibuna wa nuhibu waa buurna jecel ayaguna buurna jecel annaguna aan jecelnahay nabiga sallallahu alayhi wasallam miisaaladu ku miisaariyay waxa kamid ahaa qofka hadduu qof dhintay oo muslima wax ka diyaariyo wax ka dhaqo oo wax uga tukado haddana uu wax ka soo aaso laba qiiraad uu leeyahay qiiraadkana nabigu wuxuu ku tilmaamay sallallahu alayhi wasallam buurtaasuu leegi halka qiiraad hadduu wax ka aaso ilaa uu aasida la socdo laba qiiraaduna leeyahy waa buurtan labadeedu ajira bal fiiriya meeshaas khayrka yaalla iyo haddii laga gaabiyo meeshaas waxna dhaafayo khayr buurtan waa buurtu nabigu miisaalka iyadana ugu soo qaatay saxaabada fadligooda oo uu yidhi wax weeyaan dadkii waqtigooda diintu ciriiriga ku jirtay u gargaaray low anfaqa axadukum mila uxudin dahaban maa balaqa mudda axadin walaa nasiifo haddii qof in ka mid ah uu bixiyo buurtan uxud oo dahab ah ma gaari karo hal koombo ama hal galaas oo waxa weeyaan saxaabadii hore ay bixiyeen taasuna waxay ku tusaydaa waqtiga diintu ciriiriga ku jirta qofka u gargaara maalkiisa ku bixiya waqtigiisa geliya ajarka uu leeyahay ilaahay weyna waxaan weydiisaynaa subxaanahu wa tacaala in uu adduunka noogu gargaaro aakhirana noogu gargaaro camal uu raalli ka yahayna waafajiya camalkayagana aqbalo ilaahayna nagu risaaqo mutaabacada nabiga waxaan rabnaa inaan tusaalayno buurtaas yartaa jabal rumaad baa la yidhahdaa waa buurtii nabigu sallallahu calayhi wasalam uu saaray konton kii saxaabi oo dhabarjabinta uu yiri naga ilaaliya buurtaas marka way saareen gaaladu gadaalay ka imaanayeen dagaalku xaggaanu ka socday oo gaaladu qorax meeshay u dhacday way ka soo jeedeen muslimiintuna waa ku sii jeedeen marka nabigu sallallahu alayhi wasallam buurtaan inta saaray uu wuxuu yidhi naga ilaaliya dhabarjabinta marka haddii wuxuu yidhi aad aragtaan iyadoo gaaladu naga adkaato hilibka iyagu haadku cunayo ay kala cunayaan shimbiruhu ha noo imaanina haddaan adkaanana ha noo imaanina laakiin ilaahay qadarkiis markii gaaladii jabtay ayaa muslimiintii qaar ka mid waxay yidhaahdeen war gaala waa jabtay qaniimada yaana la ka badsan markaasay soo degeen 12 ku hartay gaaladii markay dhabarjabinta markay arkeen inta u yimaadeenay direen 12 saxaabi oo uu ka mid yahay amiirkii markaasaa nabiga iyo saxaabadii oo gaaladii sii caysayda ay dhabarjabin dhabarka ka saareen dagaalkii dhamma way isbedelay wax weyn gaaladii waa soo rogmadeen nabigii waa la dhaawacay sallallahu calayhi wasallam 7 saxaabi waa la dilay intaasoo dhan waxaa keentay halkaas amar oo rasuulka la khilaafay marka markaasaad waxaad fahmi kartaa maanta muslimiinta waxa ay u dulloysan yihiin gaalada uga adag tahay waa khilaafka nabiga maalinta muslimiintu imisay maanta nabiga khilaafan sallallahu calayhi wasallam hal amar oo la khilaafay haddii dhibaatada intaas leeg uu keeno 7 saxaabi loo dilo nabigii loo dhaawacay sallallahu calayhi wasallam meeqa ayaa maanta muslimiintu nabiga khilaafaan dhibku meeshu nooga yimid waa halkaas si ilaahay adduunka noogu gargaaro aaqilana raalli nooga noqdo jannadiisa noo geeyo waa inaan nabiga raacnaa sallallahu calayhi wasallam rabbi waxaan weydiisaynaa inuu xaqana waafajiyo naguna risaaqo raacidda rasuulka sallallahu calayhi wasallam rabbi waxaan weydiisaynaa subxaanahu wa tacaala ikhlaas inuu nasiiyo iyo mutaabaco wa sallallahu calaa nabiyina maxamed.